هذا الكو حيلا ديرين يا أدبانو عادي فضي سنة هاي ودن كاني وما باهنا يسيل يل وما باهنا عيار سيل سيلي وما باهنا وهل كي دليل تين حام كورا هوس كسيل ليدا يوم حام كورا هذا قلنا للسود ويستو قلنا لليريو فرواق مو عضي نسان سيدا ساينو بلنا المؤمنين على شروط بالين أنا وحقا وحان دي كوكو تاقني ما انتين إيب بلا قادان إنا برواق سو ساري سان ما أنت وامالتي كوبات وحنا تستن دريوجي نفرع بدل ليال كسوب بعدها فيي إن أي تهاي ما أنت اللي تشوفه حل إيس بدل اللي هو بدل لها ده اللي يرادو بيجي ذا عصب أي ودن ككوب بدل لها إيد حتى أي تهاي دقالة ودن كا حتى أي تهاي سياسة ودن كا حتى أي تهاي هو جامين تدل كني ليه يعني برواق وحي أتاعن تهاي من نمد الجمهورية الصومالية الآن من عرف لا عرف بوتاعن تاي وحيو تاعن تاي إن أي فرصة سيسو دليلة ده الصومالية الآن المدة بدن وعي ما لايك السوق بسدان سلان كسياسة دا وعند ما أنت كسور دوين ناقف كستوع إيلان أو دليلة وافرتين خير إنه برواقه نقصو بيرو قف كستوع رجينيا oo han siyaasiyal heenaan inuu barwaaqo u codeeyo dadka jecel hooyooyinka iyo abayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda inay maxaan ku raadaa maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran wadankeena waa wadan yar weeye isku haynta bulshadeena kuma inaguma filo kaliya inaanu raado gobol hebel la reer hebel baad degan gobol hebel la reer hebel baad degan inaguma filo taasi waxaan doonaynaa inaanu ku qancino dadkaanu xilibanada u nahay iyo dadka kale ee reer Soomaaliland ee ururka nagula jiraba ururka barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool waxaa ku jira dad ka soo jeeda madaxdiisa ka mid ah gobolka maxaan ku dhahdaa Sanaag waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer Saaxil Maroodi Jeex iyo Awdal dadka oo dhalinyaro badan dadkaasi waxay ku qanceen in Soomaaliland cusub oo dhiig cusub oo dhalinyaro lagu shubay ay timaado la yareeyo haybta iyo qolqolada la yareeyo loo gudbo in maxaan ku jiraa dadku ay walaal noqdaan waxa weeye ballanteenu 13ka November tobanka urur liistadoodana waxaanu kaga naalaa xabada koowaad waa number 1ka qof kastaa number 1ka u codeeyo hooyo ilmahaaga u codee aabo ina kaaga maxaan ku dhaa mustaqbalkiisa dhis inaanu adigu mustaqbalkaaga samayso Soomaaliland waa hooyo iyo aabo iyo maxaan ku dhaa wixii ay dhaleen hadalka waxa ay la dheereeyay aad baan u caadi fadhiisanahay dhalinyarta doonaya hadalka inaan geliyo dhalinyarta Soomaaliland ay daawad doonta iyo kumayaalkiina ay hor jooga ayaan doonayaa inaan geliyo hadalka war maanta dhalinyarada ha loo hiiliyo dhammaan bahweynta ururka barwaaqo ee saaka alasay hore u soo baxday una soo diyaargalowday si ay u sameeyaan bandhigooda iyo fagaareyska tuskooda yani ummadda Soomaaliland dadkaasoo iskaga yimid dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa dhammaantiin waan idinka mahadcelinaynaa sidaad u soo timaadeen diyaargalowgeenna iyo xafladan aad maanta iskugu joogtaan iyo dhowla tuskeennan maanta mudduu soo socday hadba heer buu marayay maantana waa maalinta aynu sugaynay dhammaantiin waad mahadsantihiin waxaan leeyahay barwaaq aynu hiigsanaynaa Soomaaliland nabad dalku nabad barwaaqa dooran waxaan doonayaa inaan idiin sheego ururkan barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaradii dalka waxaan doonaynaa maanta inaad xaqiijisaan dhammaan dhalinyarada dalkow waxaa laynagu soo maaweelinayay waxaa tihiin hogaamiyeyaasha beritoole laakiin waxaan doonaynaa inaad maanta ay aragtaan aniga oo dhalinyarada ka mid a iyo guddoomiyaha oo dhalinyarada ka mid a inay yihiin hogaamiyeyaashii maanta ma laynagu sirayaa halku dhegyada aan arkaya waxaa ugu horeeya saamiga Awdal waa quruxda Soomaaliland yaw diyaara yaw diyaara inay Soomaaliland qurxiyaan soo diyaar uma diidin
هذا هو إن لو صبحا أو لو عذيا أو ولبا سيئا لو كلا هرين لو عذيا أورك برواقو وإن سومالي لا لغا وضا موغدا واحد دي شيئيا واحد دي شيئيا ما أنت دل كينو بيل حساسي ومرايا دورشا دا ما أنت نغسو سعطاي ودورشا مهمة ويان تاسم بي سومالي لا دا ما وحكونا قدون تا أما إنو كبرك عدونا soo sida maaha waxa kale idii sheegaya oo aynu wada ognahay inay socoto dabayl isbeddeloli oo dadku maanta isbeddel doonayaan anigu rutaan idii sheegaya anigu waxaan taageersanahay una codeynaya una ololeynaya musharaxa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro iyo ku xigeenkiisa maanta taan barwaaqo ugu yimi aan ku daagaarsanahay waa laba arimood waa iyagoo dhimo dhalinyara waa iyagoo cidna eed ka gelin waa iyagoo aan dalbi gelin iyo iyagoo musuqmaan noqonin iyagoo aan kharaan uumin taasaynu horta maanta aynu ku taageereynaa dhalinyarada wax doortay ta kale aniga ii muhiimkii waxa weeyaan dhalinyarada maanta halka ay isugu timi xisbiga barwaaqo taageereysa aqlabiyadeedu waxay ka timi قبلك أوضل. بيرح طولنا كحد الكلام حسب سياسة دي هلا وحكم دلو. يا أهل صدق لنا اسمو حيبة. إلى حسب يلا وضعك هو كاميان. أنا وحنا يتاجر يا شبرواقة وحربنا إنه برواقة أدرسه سيرتين.